daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda waddanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Axmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekedaha caalamka gaar ahaan dekedaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen waxa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekedaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Africa sideedaba si fiican loogama shaqeyn khayraadkeeda lamana wada gaarin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rabo taasina waxa kamid ah dekeda Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. Sida loo yahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulanay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan ama ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale waddanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana si ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekedaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Suldaan Axmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DP World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda Berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa deked weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaarineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxa kaloo ay leedahay dekeda dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaar kood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxa kamid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xirantay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub
or logistic hub of Ethiopia. suldaan axmed bin sulaymaan madaxa DP World waxaa kaloo wax laga weydiiyey macluumaadka dekeda ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekedaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka ah. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligani dekedaasi ma jiraan kaargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekedaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekedaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekedaasi anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekedaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyey jawiga ay kala kulmeen maamulka dekeda iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekeda waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekeda Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekeduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekedu aanay dejin karin badeecado badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekedaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyey Mr. bin Sulaymaan gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekeda Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay se u horseedi kartaa? Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekeduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekedani marka ay dhisanto waxaa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka howlgali doona gudaha dekeda iyo aaga free zone-ka loo yaqaanay cashuuraha ka caagan. And the free zone waxaa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga hay-adaha ka shaqeeya howlaha maraakiibta kuwa gaadiidka xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. transformation of Berbera sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekeduna horseedi doonto ayaa u yidhi Axmed bin Sulaymaan. Now DP World we have done this in many places.
sidaasi markaan leeyahayna waxaa tusaale u ah tallaabooyin kuwaasi la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekada caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village, and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameeynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin, balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. it is international city oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan, dad kala duwan ay soo booqdaan, alaabooyin iyo xamuul badanna la isku dhaafsado. waxaasi oo dhan waxa keenay maalgelinta aanu ku sameynay dekada. a lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti, sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhawaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekada Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved. We're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekada Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan, qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto. waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxaa kaloo wax laga weydiiyey aqoontooda la xiriidha dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta, waxaana uu kaga jawaabay. From all the port operator, we are the most experienced in Africa, and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegno khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal. kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we developed a lot of talents in Africa. waxaanan kuu sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno. waanu wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aanu ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno, balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yidhi Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda waddanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman
waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaana dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika, taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaana qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda, lamana wada gaarin. waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani. sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay, isla markaasina u baahan in daaha laga rogo. taasina waxaa ka mid ah dekeda Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. sida loo yahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah, sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses, and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulanay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah, waana sii ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan, balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika. to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira, Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta amaba dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn. sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DP World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda Berbera, maxayse muhiim idinku tahay idinka, waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor. marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan. Than what I expected. It has a big port. waa deked weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan, waxaana ay hore u heshay fursado ballaadhineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekeda dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaarkood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxaa ka mid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale, waxaana ku soo xiranta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera, masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray. taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa DP World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekeda ay ka hayaan
in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligani dekadaasi ma jiraan kaargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la balaariyo laakiin waxa kaliya ee aan ku sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka dekada iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekada waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekada Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekaduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekadu aanay dejin karin badeecado badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekada Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay u horseedi kartaa? Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekaduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekadani marka ay dhisanto waxa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka hawlgali doona gudaha dekada iyo aaga free zone-ka loo yaqaan cashuuraha ka caagan. And the free zone waxa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga hay'adaha ka shaqeeya hawlaha maraakiibta kuwa gaadiidka xafiis awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekaduna horseedi doonto ayaa u yidhi Axmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaasi markaan leeyahayna waxa tusaale u ah talaabooyin kuwaas la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekada caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti,
Before we came, it's a sleeping fishing village, and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameeynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. it is international city oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwan ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badan la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxa keenay maalgelinta aanu ku sameynay Dekeda. A lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhawaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekada Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved, we're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekada Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxa kale oo wax laga weydiiyay aqoontooda la xiriirta dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay from all the port operator we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we developed a lot of talents in Africa. waxaanan ku sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waanu wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aanu ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaan dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay
sababta DB World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda lamana wada gaarin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa kamid ah dekeda Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. sida loo yahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda. In their industry, in their businesses, and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulanay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana si ahaan doonta meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DB World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda Berbera maxay muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa dekad weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaarineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxa kaloo ay leedahay dekada dabiici oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacaba oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaar kood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxa kamid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xirantay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa DB World waxa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekeda ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka. Not at the moment.
the moment it is under-equipped. maya xilligani dekadaasi ma jiraan kaargo culus amaba badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka dekada iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekada waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekada Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekaduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekadu aanay dajin karin badeecado badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekada Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay se u horseedi kartaa? Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekaduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekadani marka ay dhisanto waxaa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka howlgali doona gudaha dekada iyo aaga free zone-ka loo yaqaanay cashuuraha ka caagan. And the free zone waxaa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga hay-adaha ka shaqeeya howlaha maraakiibta kuwa gaadiidka xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. transformation of Berbera sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekaduna horseedi doonto ayaa u yidhi Axmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaasi markaan leeyahayna waxaa tusaale u ah tallaabooyin kuwaasi la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekada caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village, and now
kasoo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameeynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwan ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badan la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxa keenay maalgelinta aanu ku sameynay dekeda a lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhawaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekeda Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved, we're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekeda Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxa kaloo wax laga weydiiyay aqoontooda la xiriirta dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay from all the port operator we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we have we developed a lot of talents in Africa. waxaan ku sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waan wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aanu ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaana dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekada Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically.
and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda lamana wada gaadhin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaadhin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa ka mid ah dekeda berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. sida loo ogyahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulannay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Itoobiya waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. waqti xaadirkani badeecadaha kaargooga ah ee Itoobiya waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana sii ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta kaargooga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Suldan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DB World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa dekad weyn berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaadhineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekada dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaarkood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Ridawa. Itoobiya waxaa ka mid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xiranta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Suldan Ahmed bin Sulaiman madaxa DB World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekeda ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka ah. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligan dekadaasi ma jiraan kaargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar
waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka Dekeda iyo xukuumadda Somaliland markii halkaas ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay they were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta Dekeda waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekada Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekaduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekadu aanay dajin karin badeecada badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada. taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya. taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekada Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay se u horseedi kartaa. Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekaduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekadani marka ay dhisanto waxa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan. tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka hawlgali doona gudaha dekada iyo aaga free zone-ka loo yaqaan cashuuraha ka caagan. And the free zone waxaa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga, hay-adaha ka shaqeeya hawlaha maraakiibta, kuwa gaadiidka, xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. transformation of Berbera sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekaduna horseedi doonto ayaa uu yidhi Axmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaasi markaan leeyahayna waxaa tusaale u ah tallaabooyin kuwaasi la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekada caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village, and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. it is international city
oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwanna ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badanna la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxaa keenay maalgelinta aanu ku samaynay dekeda. A lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminaal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network. waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhowaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekeda Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved. We're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekeda Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxaa kaloo wax laga weydiiyey aqoontooda la xiriidha dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekedahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay. From all the port operator we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we developed a lot of talents in Africa. waxaanan kuu sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waanu wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aanu ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaan dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically. And despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqeyn khayraadkeeda
lamana wada gaadhin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaadhin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa ka mid ah dekeda Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. Sida loo ogyahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulanay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Itoobiya waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Itoobiya waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana sii ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta amaba dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DP World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda Berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa deked weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaadhineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekeda dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaarkood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Itoobiya waxaa ka mid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xiranta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa DP World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekeda ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka ah. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligan dekadaasi ma jiraan cargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan ku sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager
He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekedaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekedaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka dekeda iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekeda waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekeda Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekeduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekedu aanay dajin karin badeecada badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada. taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekedaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya. taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekeda Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay u horseedi kartaa. Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekeduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekedani marka ay dhisanto waxaa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan. tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka howlgali doona gudaha dekeda iyo aagga free zone-ka loo yaqaanay cashuuraha ka caagan. And the free zone waxaa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga ah, hay-adaha ka shaqeeya howlaha maraakiibta, kuwa gaadiidka, xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. transformation of Berbera sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekeduna horseedi doonto ayaa u yidhi Axmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaasi markaan leeyahayna waxaa tusaale u ah tallaabooyin kuwaasi la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekeda caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village, and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. it is international city oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwan ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badanna la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxaa keenay maalgelinta aanu ku sameynay dekeda. a lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World
We are in 77 terminals around the world. DB World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DB World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti, sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhowaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekeda Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DB. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved. We're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekeda Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DB World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxaa kaloo wax laga weydiiyey aqoontooda la xiriidha dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay. From all the port operators, we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we have we developed a lot of talents in Africa. waxaanan kuu sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waan wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aanu ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DB World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaan dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DB World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika.
Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda lamana wada gaarin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa kamid ah dekeda Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. Sida loo yahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses, and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulanay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekeda Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekeda magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana si ahaan doonta meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DP World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekeda Berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa deked weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaadhineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekeda dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaar kood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxaa kamid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xirantay magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa DP World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekeda ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligan dekadaasi ma jiraan cargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar
waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka dekada iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekada waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekada Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekaduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekadu aanay dajin karin badeecado badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada. taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya maaha in dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxaa kaloo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya. taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekada Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay isagu horseedi kartaa. Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekaduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekadani marka ay dhisanto waxaa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan. tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka howlgali doona gudaha dekada iyo aagga free zone-ka loo yaqaanay cashuuraha ka caagan. And the free zone waxaa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga hay-adaha ka shaqeeya howlaha maraakiibta kuwa gaadiidka xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. transformation of Berbera sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekaduna horseedi doonto ayaa u yidhi Axmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaasi markaan leeyahayna waxaa tusaale u ah tallaabooyin kuwaasi la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekada caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village, and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. it is international city
oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwan ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badanna la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxa keenay maalgelinta aanu ku sameynay dekeda a lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhowaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekeda Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved, we're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekeda Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxa kaloo wax laga weydiiyay aqoontooda la xiriirta dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay from all the port operator we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we have we developed a lot of talents in Africa. waxaan ku sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waan wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aan ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaan dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan
shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda lamana wada gaarin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa kamid ah dekada Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. Sida loo ogyahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda in their industry, in their businesses, and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulannay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekada Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekada magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana sii ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Suldan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DB World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekada Berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa dekad weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaarineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekada dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaarkood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxaa kamid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xiranta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Suldan Ahmed bin Sulaiman madaxa DB World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekada ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka ah. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligani dekadaasi ma jiraan cargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar
waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka Dekeda iyo xukuumadda Somaliland markii halkaas ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta Dekeda waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso Dekeda Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekeduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekedu aanay dajin karin badeecada badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada. taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya. taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay dhismaha dekeda Berbera aad ku sameynaysaan maxay uga dhigan tahay horumarka Somaliland maxay se u horseedi kartaa. Well, let me tell you, first of all, the port is going to be a tremendous economic driver. ugu horeyn waxaan kuu sheegayaa sideedaba dekeduhu waa dhaqaajiyaha ama wadaha dhaqaalaha balse waxaa muhiim ah inaad fahanto waxyaabaha kale ee ku sii xidhan oo ay ugu horeeyaan shaqooyinka ka abuurmaya. Somalilandna waxaa ka jirta shaqo la'aan aad u sareysa. Unemployment is very high in Somaliland. The port and the ancillary facilities and the free zone and whatever is going to be associated. dekedani marka ay dhisanto waxa ka abuurmi kara shaqooyin aad u badan. tusaale ahaan mushaharka shaqaale badan oo ka hawlgali doona gudaha dekeda iyo aaga free zone-ka loo yaqaan cashuuraha ka caagan. And the free zone waxa kaloo halkaasi ka bilaabmi doona shaqooyin kale oo kuwaasi ku sii xidhan oo ay ka mid yihiin shipping agents, shipping logistics, transportation companies, wakiilnimada maraakiibta caalamiga, hay'adaha ka shaqeeya hawlaha maraakiibta, kuwa gaadiidka, xafiisyada ganacsiga iyo arrimo kale oo badan. Transformation of Berbera. sidaas awgeed Berbera waxay noqonaysaa magaalada ganacsiga ee Somaliland to be a commercial city. Hargeysana waxay noqonaysaa magaalada dhanka siyaasadda laga jaangooyo ee dawladdu ay degan tahay. So Hargeisa will become the political capital and Berbera is going to be the commercial hub. Now there will be a tremendous transformation of Berbera. arrimahaas oo dhan waxay horseedayaan isbedel ballaaran oo dhaqaale oo ay dhaxli doonto magaalada Berbera oo ay dhismaha dekeduna horseedi doonto ayaa uu Ahmed bin Sulaiman. Now DP World we have done this in many places. sidaas markaan leeyahayna waxa tusaale u ah talaabooyin kuwaas la mid ah oo shirkadda DP World ay ka qabatay dekeda caalamka ku yaala. Very similar to what we did in Djibouti before we came. It's a sleeping fishing village and now ka soo qaad Djibouti intii aanay halkaasi tagin DP World ee maalgelinta aanay ku sameynin waxay iska ahayd magaalo kalluumaysi oo aanay wax sidaasi ah ka soconin balse markii DP World ay maalgelisay waxay isu bedeshay magaalo caalami ah. It is international city
oo ay ka dhex socdaan ganacsiyo badan dad kala duwan ay soo booqdaan alaabooyin iyo xamuul badan la isku dhaafsado waxaasi oo dhan waxa keenay maalgelinta aanu ku sameynay dekeda a lot of visitors, a lot of cargo, a lot of companies that are investing. DP World, we are in 77 terminals around the world. DP World waxay dunida ka howlgashaa 77 terminal ama dekedood oo dunida ku yaala. We have an experience of over 40 years in this business. waxaanu leenahay khibrad 40 sanadood oo ganacsigan ku saabsan. The synergy of the DP World network waxaana jirta tamar aanu ku wadno shabakad ballaaran oo DP World ay ku leedahay qaaradda Afrika. Because we are in Djibouti, we are in Sokna. tusaale ahaan waxaanu ka howlgalaa Djibouti sidoo kale waxaanu joognaa Sokna, Algeria, Dakar, Maputo iyo meelo kale oo badan. We are in Algeria, we are in Dakar, we are in Maputo. This is what we have today. waxaa sidoo kale jira meelo kale oo aanu dhawaan gaari doono oo ay ka mid tahay qaybta alaabada la dhigo ee dekeda Rwanda oo uu ka socdo dhismo gacanta ay ku hayso shirkadda DP. Other facilities in addition to the logistic park under construction of Rwanda. So we are involved, we're going to be involved more in Africa. sidoo kale waxaa jira meelo kale oo daha aanu ka rogi doono oo aanu damacsannahay inaanu gaadhno. All that when Berbera becomes part of this transportation logistics. taasi haddaba muhiimaddu waxa weeye dekeda Berbera marka ay ku biirto shabakadaasi ballaaran ee DP World ee ah dekadaha ay maamusho ama ay maalgelisay waxay sii yeelan doontaa awood badan qiimaheeduna waa uu sii xoogaysan doonaa marka shabakadaasi ay ku biirto waana muhiimad kale oo Berbera ay yeelan doonto. Transportation logistic network is going to add more value and importance to Berbera naturally. Ahmed bin Sulaiman waxa kaloo wax laga weydiiyay aqoontooda la xiriirta dhanka tababarada dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dekadahooda taasoo taabanaysa dhanka shaqaalaynta waxaana uu kaga jawaabay from all the port operator we are the most experienced in Africa and we are the biggest investors in Africa. markaanu eegna khibradda dheeraadka ah ee Afrikaanu ka haysano waxaanu maalgelinay waxyaabo badan dhanka tababarada marka laga soo qaado. We developed a lot of talents in Africa. For example, one of our main people in Algeria port. tusaale ahaan dadka ugu aqoonta badan ee ka howlgala dekadaha Algeria waxaanu ku soo tababarnay magaalada Dakar ee wadanka Senegal. One of the Djiboutians operating in Dakar. sidoo kale shaqaale ka howlgala wadanka Djibouti ayaa waxaanu ku tababarnay wadanka Senegal kuwa kalena Djibouti lafteeda ayaa lagu tababaray. Is somebody we trained in Djibouti. This is a knowledge that we developed. taasina khibrad ayaanu u leenahay inaan dad badan u tababarno dekad walba. We invested in training people, so we have a lot of experience that we will not shy about an investment in Africa because we have the experience, we have the knowledge, we have we developed a lot of talents in Africa. waxaan ku sheegi karaa maalgelinta Afrika ma aha mid aanu ku xishoonayno waan wadaynaa maalgelinta qaaradda Afrika iyo khayraadkeeda inkastoo aan ognahay in la macaamilka Afrika aanu ahayn wax sahlan. Dealing in Africa is not easy. dad badan ayaana khalad gala oo dabcan anagu aanu ku jiri karno balse markasta waxaanu rajaynaynaa fikirka iyo dhaqanka fiican ayaa uu yiri Ahmed bin Sulaiman. And now I think we are better at what we're doing. daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi uu bixiyay madaxa shirkadda wadanka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo yaqaan DP World Suldaan Ahmed bin Sulaiman waxaana uu kaga hadlay maalgelinta ay ku sameeyeen dekadaha caalamka gaar ahaan dekadaha qaaradda Afrika ee ay maalgeliyeen. waxaa sidoo kale si gaar ah loo weydiiyay sababta DP World ay ugu faaftay qaaradda Afrika taasi sababta u sahashay iyo rabitaanka ay doonayaan inay maalgeliyaan dekeda Berbera oo ay ku soo daraan
shabakada dekadaha ay maamulaan ee caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika. Africa is not well served logistically, and despite our presence in Africa, we're not yet taken the full potential. Afrika sideedaba si fiican loogama shaqayn khayraadkeeda lamana wada gaarin waxaana jira khayraad badan oo aan la gaarin ilaa waqti xaadirkani sidoo kale waxaa jira khayraad badan oo Afrika ay leedahay isla markaasina u baahan in daaha laga rogo taasina waxaa kamid ah dekada Berbera. There are tremendous opportunities in Africa are waiting to be unlocked. One of them is Berbera. Berbera came to our attention based on the growth expected in Ethiopia. Berbera waxayna soo jiidatay muhiimadeedu marka loo eego kobaca dhaqaalaha ee wadanka Itoobiya uu filayo inuu gaaro sanadaha soo socda. Sida loo ogyahay Itoobiya waxay gaaraysaa kobac dhaqaale oo dhanka ganacsiga iyo warshadaha ah sida ka muuqata rabitaanka dawladda federaalka Itoobiya iyo qorshahooda. In their industry, in their businesses, and the potential of what the government wants. taasina waxay noo muuqatay markii aanu la kulannay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo noo soo jeediyay inaanu diiradda saarno maalgelinta dekada Berbera. And during a meeting with the Prime Minister of Ethiopia, he recommended that we should look at Berbera seriously because Ethiopia waxaa ka jira fursado badan oo ganacsi oo mustaqbalka la rajaynayo in daaha laga rogo. Today the cargo comes from Djibouti, which will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for Ethiopia. xaadirkani badeecadaha cargo-ga ah ee Ethiopia waxay soo maraan amaba ay ka dhoofaan dekada magaalada Djibouti. Will continue, and Djibouti is actually has unlocked many opportunities for midda kale wadanka Djibouti waa meel istiraatiiji ah waana sii ahaan doontaa meel muhiim ah oo Itoobiya ay wax uga degaan balse kuma filna suuqa geeska Afrika marka loo eego baahida ka jirta geeska Afrika to cope with the demand that haddaba si loo buuxiyo baahiyaha ganacsi iyo fursadaha halkaasi ka jira Berbera waa meesha kaliya ee door muhiim ah ka ciyaari karta in la daboolo baahida ganacsi iyo dejinta ama dhoofinta cargo-ga iyo badeecadaha kala duwan ee u socda Itoobiya iyo wadamada kale bariga Afrika ee aan dekadaha lahayn sidaas awgeedna dekadahan waa meel muhiim ah. So Berbera has an important role to play to accommodate the expanding demands on cargo to and from Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa shirkadda DP World waxa la weydiiyay su'aal ku saabsan wali ma booqatay dekada Berbera maxayse muhiim idinku tahay idinka waxaana uu kaga jawaabay Berbera as a port I visited a few weeks ago. Berbera dekadahan waxaan booqday dhowr toddobaad ka hor marka aan eego sida aan ka aaminsanaay iyo sida aan kala kulmay amaba aan ku soo arkay waa laba arrimood oo kala duwan than what I expected. It has a big port. waa dekad weyn Berbera marka la eego baaxad ahaan waxaana ay hore u heshay fursado ballaadhineed oo ay ku sameeyeen dawlado hore which could be developed. waxaa kaloo ay leedahay dekada dabiici ah oo la horumarin karo. It has 4 million population, so there is already an existing demand. Berbera waxay haysataa ilaa 4 milyan oo shacab ah oo hareeraheeda ku nool oo ay u adeegto marka lagu daro Itoobiya oo mararka qaar kood isticmaasha. Ethiopia is logistic hub is Diray. Today the rail come from Djibouti to Diray. Ethiopia waxaa kamid ah magaalada Diray oo ah meel muhiim ah istiraatiijiyad ahaan marka loo eego arrimaha ganacsiga ee dalka Itoobiya intiisa kale waxaana ku soo xiranta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. haddaba marka loo eego masaafo ahaan Djibouti iyo Berbera masaafo isku mid ah ayay u jiraan magaalada Diray taasina waa fursad kale oo ay haysato magaalada Berbera. If you look at Berbera and Djibouti, they are almost equivalent distance from Diray, the main hub or logistic hub of Ethiopia. Sultan Ahmed bin Sulaiman madaxa DP World waxaa kaloo wax laga weydiiyay macluumaadka dekada ay ka hayaan in waqti xaadirkani ay dejiso badeecadaha culus ee laga soo raro dekadaha caalamiga sida Shiinaha, Japan, Singapore iyo kuwa kale ee la midka ah. Not at the moment. At the moment it is under equipped. maya xilligani dekadaasi ma jiraan cargo culus ama badeecado aad u badan oo ka dega haddii ay jiraanna waa kuwa aad u yar
waxaanay u baahan tahay in la dhiso oo la ballaariyo laakiin waxa kaliya ee aan kuu sheegi karaa waxa weeye in dekadaasi Berbera ay haysato maareeyo aqoon u leh hawlaha dekadaasi. One thing good about Berbera port that they have, Mr. Ali is a good manager. He is very knowledgeable and hands-on. Mr. Ali waa nin wanaagsan oo khibrad u leh xaqiiqdii hawsha dekadaasi. Anigu shakhsiyan waxaan u arkaa in faa'iidada ugu badan ee dekadaasi ay haysataa ay tahay maareeyaha gacanta ku haya waqti xaadirkani. He has the common knowledge. Whatever he developed actually in the planning of the port. mana jiro qorshe ahaan faraq weyn oo noo dhaxeeya DP World iyo mas'uuliyiinta Somaliland. And the plan of the port is in line with what we want to do. And so I think there is a lot of fit between us and them. mar wax laga weydiiyay jawiga ay kala kulmeen maamulka dekada iyo xukuumadda Somaliland markii halkaasi ay booqashada ku tageen waxa uu kaga jawaabay They were very encouraged. They gave us a lot of information. runtii aad bay noogu dhiirigeliyeen maalgelinta dekada waxaana ay nasiyeen macluumaad badan. They showed us their plans. macluumaadkoodaasina waxa ay noo soo bandhigeen qorshayaasha ay damacsan yihiin taasi oo mar kale aan ku tilmaami karo inay iswaafaqsan yihiin qorshayaasha ay rabto DP World inay ka hirgeliso dekada Berbera, which is in line with what we actually wanted to do. That's what we put in our drawing board, and when we saw, that's exactly what they're thinking. fikirkoodu waa uu sareeyaa dekaduna waa mid u baahan hawlo badan in laga qabto. The port is of course congested. The port is disorganized. The port has arrimaha u baahan in wax laga qabtana waxa kamid ah arinta koobaad oo ah in waqti xaadirkani dekadu aanay dajin karin badeecada badan isla markaasina aanay lahayn dhul ballaaran oo la dhigo konteenarada. taasi ayaanu rabnaa inaan wax ka qabanno. basically handicaps. This is something that we need to work on. kaliya ma ahan dekadaasi oo kaliya aanu dhisayno waxa kale oo muhiimadda koobaad noogu jira inaanu dhisno jidka isku xidha Berbera Hargeysa ilaa xadka Itoobiya. taasina waa muhiimadda koobaad. One of them, of course, not only the yard, but also the road to Hargeisa and from Hargeisa to the Ethiopian border. That need work, and that's something for us is one of the main priorities. su'aal kale oo la weydiiyay Mr. bin Sulaiman gudoomiyaha shirkadda DP waxay ahayd adigoo adeegsanaya khibradda aad maalgelinta caalamka u leedahay